madaxweynaha galmudug axmed ducaale xaafiye wafdi uu hoggaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada cadaado ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi. wariyahayga saadaq lakiya ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya. madaxweyne xaaf oo socdaalka ay ku welinayeen ku-xigeenkiisa maxamed xaashi cabdi guddoomiyaha baarlamaanka cali gacal casir ayaa garoonka diyaaradaha cadaado waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka galmudug, ciidamada, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. intaa kadib ayuu madaxweyne xaaf suxufiyiinta kula hadlay qaybta nasashada ee madaarka diyaaradaha cadaado, isagoona sheegay in isniinta toddobaadka soo socda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku soo beegan yahay deegaanada galmudug, socdaalna uu ku kala bixin doono. dadka reer galmudug ayuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweyne farmaajo. waxaan soo dhoweynaa madaxweynihii qaranka, waxaana kala odhan aan dib u dhiganno maalinta isniinta. madaxweynaha wuxuu imaanayaa cadaado sidii loo soo dhoweyn lahaa. keliyaan ka fakarno suu noola arko waxaan ku noolahay, dhulkuu soo marayaa, geed walbuu eegayaa, ruusamareeb buu tegayaa, aawad waag buu tegayaa, gaalka ayuu ka soo bilaabayaa socodkiisa. madaxweynaha qaranka maxamed cabdulaahi farmaajo waa lagu soo foolleeyay. waxaan rabnaa inuu jidka karikeeshinka arko, waxaan rabnaa in geedaha abaartaa arko, waxaan rabnaa inuu dhulka xaalufka arko, waxaan rabnaa in uu adduunka iyo maaragtay wax nagala qabto oo nala baroor diigaan rabnaa sidii aan usoo noolaan lahayn. waan harnay inaan ummadda ka daba nimaadno inuu nagala shaqeeyaan rabnaa. in ka badan bil ayaan sugayay ama 20 beri inuu na soo raaco iyo inuu aqbalo inuu maaragtay uu lug ku maro carada. lug ayuu ku soo marayaa maantana. annaga intay tabar waa ka hortegaynaa, gaalka ayaan tegaynaa, waa soo gelbinaynaa, cadaado ayaan ku qadayn doonaa insha allah.